bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa weeye Hussein engineer Hussein waxaan ka socdaa shirkadda GeoSM oo ah shirkadii u dalabtay qalabka differential GPS ka wasaaradda hawlaha dhulka iyo guriyeynta maanta waxa ay tahay todoba waxaan ku wareejinayaa qalabkii aan dalabnay wasaaradda hawlaha guud qalabkan oo ah qalab surveyna oo lagu talagalay in surveyada lagu qabto qaybiisa kala duwan haddii noqon lahayd road alignment haddii noqon lahayd urban planning haddii noqon lahayd housing iyo certain out key ayaa lagu talagalay hawl kasta oo surveyna ama topography oo kala sareynta dhulka iyo xogtiisa oo dhan way noo qaadaya waana qalabka ugu casrisan ee maanta la isticmaalo shirkadan aan dalabnay san ku heshiinay waa shirkada la yiraahdo S990A waa shirkad casri ah oo filayo modelkeeda wixii model ee ka dambeeya ilaa 20 sano ina model la mid aanu soo baxayn san filayo aan soo jeedinay qalabkan cost farbada buu noogu joogaa laakiin waxaan filayaa inuu soo celinayo muddo kooban shaqo waxtar leh oo productivity inuu qabadoono marka maanta waxaan wareejinayaa waxaanu si officially ugu la wareegnay shirkadii noo dalabtay qalabkan casriga surveying-ka qalabkan oo loo yaqaan differential GPS generally modelkiisu yahay S99A marka run ahaantii waxaan ka soo shaqeynay dhowr magaalo boorama ka hor oo aradu may lahayn qalab u gaara laakiin imika waxaa alxamdulillah waxaa noo suurto gashay inaan soo iibsano qalab inoo gaara oo aan meel kasta aynu u baahanno la tagno kagana shaqeyno wadooyin casriya iyo exactly in resolution kiisa ama aad fiican yahay wadana aanay halkii loogu talagalay intaa in leeka leexanahayn magaa runtii waa wax weyn oo ka wasaarad ahaan noo soo kordhay aad iyo aad waan ugu faraxsanahay in qalabkan la wareegno qalabkan oo wata dhammaan agabkiisii wixii loo baahnaa oo dhammaystiran waxaan maanta si officially ugala wareegnaa shirkadda